ee mudan madaxweyne mas-uulka koowaad ee xilka qaranku saaran yahayna waa adiga. gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka hadlay munaasabadii loogu dabaal degayay xuska 18 May oo markii Soomaaliland xornimadeeda la soo laabatay 18 bishii May 1991, taasi oo habeenimadii xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa dardaaran hoga tusaaleyna u jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo kula dardaarmay inuu xaaladda dalka u wajaho odaytinimo iyo ururinta ilaalinta danta qaran. Waxaan rabaa inaan kelmad qura ka idhaahdo duruufaha dalku maanta marayo. Dardaaran iyo talo bixin labadaba ee mudane madaxweyne, dalkeennu wuxuu marayaa xaalad runtii Ilaahay loogu mahadnaqo, una baahan in la ilaaliyo. Mas-uulka koowaad ee xilka qaranku saaran yahayna waa adiga. Wixii ay yeelato inta aad joogto Liibiya abaalla adigaa leh, wixii ay keento maxaan dhahday xumaan ama hiif iyo hirtaan yar reebana eeddeeda adigaa leh. Waxaa lagaa doonayaa madaxweyne, duruufaha dalku marayo inaad ku wajahdo waayeelnimo, odaytinimo iyo ururin. Xilkaasi aaduu ku saaran yahay. Wuxuu xilkaasi marka labaad saaran yahay inta kale ee xilka u haysa ummadda ee Salamaan Maxamuud aadana hortayda fadhiya ugu weyn yahay, ee anigu aan ku xigo, iyo inta kale ee xildhibo ee dowladda ka tirsan golayaasheeda kala duwan buu saaran yahay. Wuxuu saaran yahay axsaabta qaranka. Marka madaxweynaha saa leeyahay, madaxweynuhu waa odaygii guud ee qaranka oo taa ururinta iyo dalka markay joogto isagaa laga rabaa xilkeedu saaran yahay. Marra waa madaxweynihii xukuumadda hogaaminayay xisbul xaakim kala madaxda uu ahaa. Markay labadaasi iska hor yimaadaanna, waxaa mar walba horeysa oo mudnaanta leh ta guud ee qaranka iska leh. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland, waxa uu madaxweynaha kula dardaarmay in cidda uu la tashanayo aanay noqon cid tala xumaaleya. Waxaan madaxweynaha mar labaad ula dardaarmayaa inta uu talada ka qaadanaya inaanay noqonin tala xumaalaha, inay noqoto inta maalinta ay u arkaan inuu khaldan yahayna odhan karta war fadhiiso, marka uu saxan yahayna gar naqsan karta oo golageyn karta aragtidiisa iibin karta. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu qaatay kana gudoomay dardaaranka uu soo jeediyey. Waxaa inoo gudoona dardaarankii iyo waanadii uu soo jeediyey gudoomiyaha golaha wakiiladu, hadal wanaagsan oo waayeelnimo ah oo inoo gudoon ah. Aniguna intii la fariin fareen iyo qaatay anigu qarankan adeegaha koowaad u ahay, qaranku wixii ku wanaagsan oo inoo ma ka shaqaynayaa albaabka iyo talada qofkii baahba waa heeyaa. Xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa, horena waa u ixtiraanay. Iminkana hadday walaalo cadhooday yihiin, walaalayaalow soo noqdo shaydaanka iska dhaaraan leenahay aynu wada hadalle, waan soo dhaweynaynaa wax kasta wax lagu wanaajinayo. محمد موسى عبد الله محمد شاستو قبل نمت تي في هرقيسة.